دنجرها الصومالية وفدي دلك كونفر أفريقيا أمبسدور محمد شيخ إساق أيا بوغد قوبق عسي إليهن قن عسي الصومالية ذوكيا لما قال مدحضة بريتوريا دلك كونفر أفريقيا كدب مركي مدحوينها دلك كونفر أفريقيا سيريل رامافوسا ومال مكار كودا واقع إن مدكوي لباطن عشق قدوه ذا اللي قدوه انجليو دمان قن عسي إليهن قن عسي تذا أجانبتا دنجرها محمد شيخ إساق أيا وحاو كلما قارقار ليا شيء ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Pretoria ugu horeena waxaa soo dhaweeyay gudoomiyaha ganacsatada Pretoria Maxamed Bishaar afayeenka ganacsatada Cabdi Salaan Khaliif Diiriya Midnimo maamulaha Seif Mokashan Kari Amin Sheikh ayaa xaaladda ganacsatada ugu warbixiyay safiirka annaguna aan maaragtay is diyaarino sida bilaadanka aan u noolaano oo aan mar dambana laga soo sheegan insha Allah laakiin dawladda South Africa waxaan ka codsanaynaa حقوقنا لا إلاليو دلوقت سواء في كمان كعصر أنا وقت أنا لاقبتي ونقول يري هاي إن إكستيشن لسه يا مدة كورين لما أنا وحنو مع هذا قالنا يا جناح ستدي ولا عليه كسو قيب قاتها ولا هان إسكتيب كودا إكملت هاي ساسا كومونتي يا بريتوريا ويستي بيزنس فورم يا دمان قدوميها سوماليات محمد عمر تلياني يا دمان قدومي أشكالة بريتوريا ويستي دمان تنو حنقدر دار معنا جمعها إسقابسنا ووضع شقينه سفارة هان يا كومونيتيان يا شعب هان يا جناح سيهامبا قن إسام هاد علين جناح ستة أنو هاد علين أيو سفارة ده أنو هاد علين أيو أنو هاد علين أيو حفيز كساسة مجالد بريتوريا وإنه سهل يو أنت يو هما رايتي يو هولا سنة الله كلنا ونكلا هذا النوع إن أرميهن يهور وضعنا ما يدولد كلا هذا waxaan u mahadcelinayaa xafiiska CPF ta oo Xasan Nuur oo adiga yahay oo ino sugay maanta safaaradda ino timid security geeda 6 saac maalinimo ilaa hadda aad aragtaan baawurti booliska oo dhar cad iyo boolis caadi isku jiraan inay daba taagan yihiin saacadda safiir aad baad u mahadsantahay insha Allah soo dhawow magaalada Pretoria ku soo dhawow in badan baa laga sugay xogo Johannesburg waxa safaran ku jiitay xafiiskan oo magaalada oo xafiiskaada ku yeelay magaaladan waay waxa rajaynaynaa insha Allah أنا مرة بكور قبل تون تدك كذا حفيز يا ذا مسجد أتكسر دكان دون تي أنا أسكور قبل دونا رجع كله مفهوم أنت رش كذا نأدي وما نسين إن شاء الله السلام عليكم وأمين شيخ أو كوه الله يا ما جاء كمبيني قصي مكاشن كيري أو كيا لبريتوريا سول أفريكا ما أنت وحنا صوب بغضي سفير كمضان محمد شيخ يوفد جيسة أو كم هسنتين بغشة ونعكسن بعد ميري يقول أدبوا ما هتسنتها كمبيني كم حلا أساسي لابد أكون يا أفريقيا طبعا كي waxa kula yaa qayb kala duwan bootala zabad branchigan aan joogno waxa ka shaqeeya dad dhowr iyo konton ah ka badan waxa kamida dhowr iyo sodon ruux oo South African ama wadanka u dhashay ganacsiga kashankeeriga ee Soomaalidu ay leedahay ee ku yaala Pretoria Johannesburg ee qaybaha kala duwan waa ganacsi waaweyn oo diiwaan gashan canshuurta bixiya kana qayb qaata horumarka wadanka haddaba go'aanka uu soo jeediyay madaxweynaha wadanka South Africa ee ku aadan ganacsatada yaryar ee ku yaala townshipka waxaan ka codsanaynaa dawladda South Africa in ay dadkaasi aan waqti ku filan maadaama 20 cisho ay waqti aad u yar tahay oo reerina ay sii dhamaanayso waxa kale oo ka codsanaynaa safaaradda Soomaaliya in ay ka shaqeyso qaabkii ay ugu qancin lahayd wadanka dawladda South Africa in dadka la siiyo waqti ku filan 6 bilood iyo wixii la mid ah kolba sida ay suurtagal ku tahay sidoo kale waxa safiirka garab socday gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Omar Talyani kore rabaa inaan gudiga nolosha shaqeynaya ka warbixiyo baaxadda iyo shaqada ay ku jireen ambassadore gudigan kuma abuurmin shaqadooda 12-ka bari oo madaxweynaha u qabtay culays kooro soo baxay ay gudigan asalkoodi ka soo aasaasmeen kadibna waxa soo baxday markii madaxweynaha amarka soo bixiyay in gudiga la ballaariyo gudigaasna waxaa suura gashay in laba gudi la qabto oo gudi sharciyada ku dagaalamay iyo gudi hoos u gala caqabaadka jiray dukaamada si loo rajisgareyn lahaa gudiga dhanka Pretoria soo jira si baaxadiisa waxaad qiyaas kartaa gudoomiyaha gudiga Baraats ayuu degan yahay oo masaafo fog halkan Axmed u jirto afayeenka waxaa eeriyadan naga fogaada Pretoria West ka fog ayuu asagana ka shaqeeyaa Cabdi Salaan Khaliif nafti gade oo asagana gudiga ka mid ahne Pretoria West ayuu gudiga oo kaga mid yahay waa qiyaas kartaa sida baaxadda leh isku qaybiyeen gudiga kale Johannesburg waa u tagi doonaa insha Allah ta'ala saacad sifir waxaan kaaga mahadcelinaynaa damqashadaada oo aad jaaliyaddu u soo damqatay maadaama xilli adagoo xasaasi lagu jiro lagana yaabo mustaqbalka inaan u baahno arrintan diblomaasiyadda inay soo fargeliso maadaama dalka South Africa uu ka mid yahay G8-ka
أما كمدي هاي ميدو أفريقيا أو كمدي هاي علوسيو مدام الأركو إن عقبات دوين كتها جالية أي جناس تذا يعني عقبات كتها أرنتان إني جناسي جود كلوز جريان أما البولي جناسي جنا أنا جوا كروزيري أما تكشف جدا واي سيدا هذا دريمي سيدنا كويت كحواي تكشف جدا شقة كجري أو قدام بين الدنجرة محمد شيخ إساق أيك وأماني قابك أي جناس تذا صوماليت وجناسنا يان waad mahadsantihiin abdulqani adiga iyo tiimkaaga waa goob kale oo maanta hadana aan joogno oo socodkeena maanta kamid aha gudoomiyaha jaaliyada aad u mahsanyahay dhamaan ciidamada amniga iyo tiimkaaga safaarada ay la socdo waan ugu mahadcelinaya ma noqon doonto markii ugu horeysay in soo booqano markii ugu dambeysay insha Allah way soo booqan doonaa waan la socon doonaa xaaladiina talooyinkii iyo cabashooyinkii iyo waxyaabaha noo soo jeedseen si siiris aan u qaadan doonaa dawladda Soomaaliyeedna way ka warheysa anaga wakiilka ah maxay ahay tole madaxweynaha qaranka iyo dhamaana iyagana waxay aad ugu walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliyeed ee soo wajahday ganacsada Soomaaliyeed ee guud ahaan arintan dhaqaalaha iyo bulshada meel walba ay joogan saameyn weyn ku yeelan doonto sidaad ka dhawaajiseen suuqii dhana istaagan anagana waan aragnaa maanta waa bishii waqtiga ugu dambeeyay oo dadka ay adeeganayeen isla markaasna waa weekend ay laga soo baxay oo maalintii ugu horeysay oo isniin ah waaye marka in oo saas ay Kuwait oo ahaato waa wax oo runtii aan dareemi karno waxaan tagi doonaa insha Allah location-ada oo ayagana dadka Soomaaliyeed ay joogaan oo ayagana saas oo kale waqtiga waa la qaybsan doonaa marka imaashaheena wuxuu ku dhaarnaa ama ku saabsanaa in aan idin muujino wax la yiraahdo solidarity in aan garabkiina taagannahay oo garabkiina ku taagannahay wax alaal wixii caqabada in soo wajaha dhinaca dowladnimada idinka soo wajaho idinka soo wajaho dhinaca sharciga oo idinka soo wajaho laakiin Rashid Hussein Crash Radio Haye TV ga Shabeelle magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah